السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلا إياك نال كيني نورانيتك ما أنت مقال كين نان وحان قد ترقى لي إنا إن إذن كنت صو هابكا آد الضوبي كرتو فيديو يقرحون أو تسفي عن وقه إقاتشين كرتو إنا يكوحران تهي وحيابها آد كين ماستر كاقو صور دولت قريستو ساد أكسيون تهي فون تسكا كوچرا كين ماستر كي ما ترانسيشن تسكا كوچرا ووحيار قار بدن أو فيتشرس بدن أو صور دولت قريستان كرتانا ويكوچرين haddaba maanta waxaan ku tusayaa habka aad u soo dhowrad garaysan lahayd feature-iska qarsoon ee Ken Masterka ani nooc kastay tahay waan ku tusayaa ee ku soo dhawow muuqaalkeena maanta asxaabta qaaliga ah ugu horeen markaa doonaysaan wax soo dhowrad garaysato qaybta aan calaamad kugu goobaabiyay ee aad ku dhulfanaysaa ee Ken Master Asset Store-ka kadib imaanka waxaan ugu horeysiinaynaa transitioniska ee qaybta dooro kabacdi waxa halka ku jira oo dhami waa transitionis taad ka hesho ayaa dooranaysaa kabacdi markaad mid ka hesho kaliya taa waad ku dhufanaysaa salaahan taas waana iska jeebin kartaa oo fiidiyoga aad ku sii dhufanaysaa haddana ma ka tan tijeebino qaabkay tahay aan daarno saadaragto transitioniska noocaas weeyeen iyo ka kale noocaasa iyo ka saddexaad noocaasa ma haddaad ka hesho kaliyata download horteeda ku qoran umbaad ku dhufanaysaa kabacdi saas ayay kugu download garaysmisaa oo qaybta off-list ay kugu biiraysaa kadib waxa kale transitionis ee kula jira qoyskaasna waa la mid sidaas u madu dhowad garaysanaysaa qaybta labaad haddaad doonayso inaad soo dhowad garaysato transitioniska ka hooseeya way ka qurux badan yihiin oo way ka duwan yihiin laakiin isku si uun baad u dhowad garaysanaysaa intaad ku dhufato ayuun baad eegaysaa ma wacan yihiin mise ma wacna ma ka heshay kabacdi haddaad ka hesho download oo kaliya ayaad ku dhufanaysaa sidii tii hore qaybta labaad aan ku tusayo waxa weeyaan overlayska kabacdi animationiska sare ku dhufo waa qaybtaas sare waxa halka ku jiraba waa animationis mid dooro kadib iska tijaabi haddaynu eegno animationiska koobaad ee aan soo dooranay waa animationka qaabkaasa waa leedharka ruxmaya ee shaqeynaya animationka dhaqaaqaya kadib download ku dhufo markaad ka hesho animationiska dhammaan iyagana qaabkaasum ayaad u dhoolad garaysanaysaa qaybta ka hooseysa waa stickers qaybtan aan ku calaamadiyay waa stickerska kabacdi stiker kasta oo aad ka hesho oo qaybtan ku jirana isagana waad ku dhufanaysaa tusaale ahaan imika waxaan tijaabinaynaa stikerka aarowyada aarow stikerkiisa aan tijaabinaynaa marka sidaa ugu dhufano aarow stikeriska keliyata marku kuu soo baxo download umaad ku dhufanaysaa isaguna wuxuu kugu biirayaa qaybta overlayga ee Ken Masterkaaga download ayaan ku dhufanaynaa kabacdi markaad download garaysato isaguna wuu ku download garaysmayaa waa sticker kasta oo qaybta ku jirana habkaasun baad soo download garaysanaysaa qaybta ka hooseysa ayaan tagaynaa ee tagas T ku qoran tahay kabacdi qaybtana waa fontiski waxa halka ku jiraba waa fontis taad ka hesho kaliya taa waad ku dhufanaysaa kabacdi download umaad ku dhufanaysaa haddaynu hoos socono waxa ka hooseeyo dhanba waa fontis dheegan kale haddaynu eegno imaka taa kale iyadana download garayso qaybtana waxa weeyaan waa kala nooc nooc qaar baa serif qaar display ahaan writing kuriyaan qaybtana waxaad ka dooranaysaa noocyadooda noocaasina waa fontis kala kamida qaybta ugu hoose isaan ku tusayaa waa muusiga saad u dhoolad garaysan karto codadka codadku waa laba waa cod saddex miro dheer iyo cod yaro gaaban sound effectska hoose haddaad doonaysid taasoo kala kamida waad iska jeebinaysaa kaliya ta daar kabacdi markaad sidaa u daarato ee taa doonaysa doorato waad tijaabinaysaa kadib markaad ka hesho download umaad ku dhufanaysaa codadka kale oo dhanna isla qaabkaasun baad u dhoolad garaysanaysaa haddaba haddaad doonaysa inaad duubto fiidiyo qurxoon habkaasun baad maraysaa oo soo dhoolad garaysanaysaa haddaynu tijaabino overlayska imaka Ken Masterka inoo soo galay waxaa soo overlaysa horoog umay jirin ee imaka soo dhoolad garaynay tagasti fontiska haddaynu tijaabino aynu iska qornay imaka tagasti ahaan mid aan fontiska ku tuso kaa iskaga qor kabacdi qaybta fontiska gal waxaa soo fontisa marka hore Ken Masterka kuma jirin adiga ayaa soo dhoolad garaysanaya waana habka ay fiidiyoyadaadu ku noqonayaan fiidiyo qurxoon
oo heer sare ah. Haddaba intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkeena maanta. Fadlan haddaad kanaalka ku cusubtay subscribe saar, wixii su'aal ama talaahna commentiga nagu reeb, videogana like saar haddaad ka heshay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.